waxaa sharafiya inaan maanta idin kala soo qayb galay xafladan cali masaarka gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan waxaan ku leeyahay hambalyo waxaan ku bogaadinayaa uguna hambalyanayaa xildhibaanada golaha shacabka hanaankii dimuqraadiyadda iyo hufnaanta ku salaysnayd ay igu guteen waajibaadkooda dastuuriga waxaan kale oo ammaan mudan xildhibaanadii u soo istaagay qabashada xilka gudoomiyaha golaha shacabka aqbalayna natiijada codbixinta guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh waxaa hor yaalla baarlamaanka tobnaad howlo muhiima u ah adkaynta dowladnimadeena kuwaas oo golaha looga fadhiyo inay dardargeliyaan waxaa la idinka sugayaa in muddo xileedkiina xaqiijisaan ansixinta shuruucda hortabinta u leh howlaha ay dowladda tiigsanayso inay ku guulaysato inta wakhtigeeda ka haray waxaana ka mid ah qodobada aan doonayno inaan abbaarno qabyatirka dastuurka ku-meelgaarka ah ansixinta hanaanka doorashooyinka dalka korjoogtaynta hay-adaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda ansixinta hindisa sharciyeedyada hortabinta u leh adeegyada bulshada amniga garsoorka maalgashiga ganacsiga canshuuraha iyo horumarinta dalka mudanayaal iyo marwooyin si aan u xaqiijinno himilooyinka shacabka una hirgelinno howlaha la hor yaalla waxaa nalooga baahan yahay wada shaqayn buuxda oo dhex marta xubnaha golaha shacabka iyo guud ahaan golayaasha dowladda markaan fasiro waxaa loo baahan yahay xukuumadda iyo madaxtooyada inay leeyihiin xiriir aad iyo aad u dhow oo wada shaqayna waxaa loo baahan yahay baarlamaanka iyo xukuumaddu inay leeyihiin wada shaqayn dhow oo weliba korjoogtayn adag leh oo dee la xisaabiyo golaha wasiirada howlahooda iyo sida howlaha loo idmaday u gutaan waxaa loo baahan yahay dowladda guud ahaan iyo shacabweynaha soomaaliyeed inay leeyihiin xiriir aad iyo aad u dhow oo ku dhisan ama aasaas u yahay kalsooni iyadoo ay saas tahay waxaa la rabaa annagoo wada idin oo shacabkeenna iyo dowladdeenna iswadanna inaan la yeelno xiriir wanaagsan caalamka dowlad walba oo dalka soomaaliya ka shaqaynaysa xiriirkaasna mar walba inaan xasuusnaanno inuu ku dhisan yahay xiriir wada shaqayna iskaashi ah is-xurmayn ah inuu ku dhisan yahay oo laba dhinacla ah uusan noqon hal dhinac keliya macnaheedu waxay tahay inaan nahay dad soomaaliyeed oo qab leh oo u adeega danaha dadkooda golahan waxaa looga baahan yahay inuu noqdo mid ka taga mabaadi'dii dhaxalreebka ah inuu ka tago mabaadi' dhaxalreeb ah oo ku dhisan daacadnimo isu tanaasul ee wada hadal kuwaasoo dhidibada u dhigaya dowladnimo adag oo uu dalku yeesho dalkeena waxa uu ku jiraa marxalado soo kabasho ah ha ahaato dhinac dhaqaale iyo mid amni hase yeeshee waxaa hubaal ah
inay jiraan caqabado na hor yaalla oo u baahan inaan uga gudubno wadajir iyo midnimo dhismaha iyo xoojinta dowladdeennu waxaa ka dhalan kara kala aragti duwanaansho siyaasadeed laakiin marba haddii la kala aragti duwan yahay oo dadku ay kala aragti duwan yihiin waxaa loo baahan yahay aragti duwanaanshahaas inay ku salaysan tahay ilaalinta danta guud iyo midnimada Soomaaliya waxaana ku xalin karnaa arrintaas isfaham isqanacsiin iyo isu tanaasul shacabka Soomaaliyeed waxay nooga fadhiyaan ama naga filayaan deganaansho amni iyo cadaalad shacabka Soomaaliyeed waxay nooga fadhiyaan inaan u soo celinno qabkii iyo karaamadii uu dalkan lahaan jiray waa inaan u midownaa oo aan ka wada shaqaynaa danta guud iyo danta ummadda Soomaaliyeed Soomaaliya ha noolaato wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh